dadka maanta xildhibaanada ah markii laga reebo laba saddex afar oday gaagaab iyo dhaban cad iyo dhowr xabo oo saasa markii laga reebo inta kale soo halkan kama soo bixin ya subaxi haddii jaamacaduhu ay niman walba tiimkooda u yartaan waxaan huwaa cabdiraxmaan laba boqol iyo santi cod buu helaya. murashax madaxweyne cabdiraxmaan macalin axmed ablaal oo dhiirogelinaya bahda waxbarashada iyo doorka muuqda ay ku leeyihiin samatabixinta dalka ayaa kulan casho iyo afur iskugu jira u sameeyey madaxda iskutaga jaamacadaha waddanka. kulanka ayaa lagu lafagurayay sida loo dhaqaajin karo dowladnimada dalka iyada oo la kaashanayo bahda saaxiibka u ah aqoonta si dalka loo gaarsiiyo himilada fog ee ku dhisan dowladnimo dhidibadeedu ay xoogan yihiin oo ka wada arrimin karta guud ahaan Soomaaliya oo idil. ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay murashax madaxweyne cabdiraxmaan macalin axmed ablaal waxa uuna ka warbixiyey ujeedka kulankan uu u qabtay. waxaan rabnaa inaan waddankeenna Soomaali aan u dhisno sidii aan u soo dhisnay waxbarashada waddanka. waxaad ogtihiin waddankan aan ku noolahay dowladdiisii dhexe markay burburtay wax kastaa inay burbureen waxbarashadu ay ugu horreysay. waxaa laga soo bilaabay zero, laga soo bilaabay dadka soo bilaabay ee maanta jaamacad marsiinayna waa idinka la jirkiinu saas buu horta cid kasta oo idin hor istaagta ama idinla joogta umiimuya. waxaa laga soo bilaabay meel hoose, iskuul hoosaa laga soo bilaabay, waxaa la gaarsiiyey heer jaamacadeed, waxaa la dhisay jaamacado aad u tayo badan, jaamacado la tartami kara dhigooda jaamacadaha gobolka iyo ku yaala adduunka la tartami kara. waxaa la soo saaray boqolaal kumayaal kumanaan tobanaan kun ama boqolaal kun oo arday Soomaaliyeed oo waxbaratay jaamiciyaala shahaada koowaad iyo tan labaad waddanka u qaatay maanta nolosha bulshada Soomaaliyeed gacanta ku haya. dhinaca kale maxamed maxamuud xasan biday guddoomiyaha midowga jaamacadaha dalka iyo qaar ka mid ah madaxda bahda waxbarashada dalka oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in cabdiraxmaan uu mudan yahay in uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalka islamarkaana uu yahay qofka keliya ee dhaqaajin kara dowladnimada dalka. haddii maanta isfurtigaleedin cod aan bixin karan codkeen aan ku siin lahayn laakiin waxaa ku talagalaysaa mar kasto inaan ku garab taagannahay oo codkeenna iyo juhdigeenna waxayna aad ku talagalaysa bacdana aad tahay nin ka soo baxay bahda waxbarashada waa muddo dheerna ku soo jiray ahna dadkii soo dhisay dalkaani. waxaan kuu sheegayaa jaamacada halkan fadhiya dhammaantoodu waxay ku midaysan yihiin inay helaan nin aqoonyahan Soomaaliyeed oo dalkaani samata bixiya. waxaana kaa rajaynaynaa mudane madaxweyne haddii allah kuu guuleeyo xilkan isagaahi waxaan rabnaa in wasaaradda hidaha iyo waxbarashada iyo tacliinta sare hay-ad gaara laga dhigo. cabdiraxmaan soo dhowow bahdaani waa bahdii waxbarashada. waxaan xaqiiqsanahay anigu intaa la soo shaqaynaa bahdaani waa bah qalbi fiican haddaad madaxweyne u noqotid aad bay kusoo dhoweynayaan haddaadad muxuu ahaa madaxweyne noqona way kusoo dhoweynayaan. waxaan soo badinaynaa maadaama dad fara badan oo adigu aad wax soo bartay baarlamaanka uu ku jiro cabdiraxmaan inaad madaxweyne noqon doontid baan u malaynayaa. haddee raggaani waa raggaagii waa saaxiibada meseshkaas caawa qaadaysaan waa nooga geynaysaan muxuu ahaa dadka idin matalaya idin ku matala aniga laba saddexba imatasha saddexdaba caawa fariinta u diraya haddii alla idmo mana ka gaabin doono soo dhawaad. ninkan marka waa halgamaa dadka Soomaaliyeed unbaana dadkooda qiimaha leh aan u abaalgudin. dadka Soomaaliyeed ayaan dadka ay dadkooda qiimaha leh ayaa inta ay nool yihiin waxayga yihiin aanan abaal marinin. maahane haddii ummado kale ka dhalan lahaa malaha buugaagta iyadoo lagu qoray dadku arki lahaayeen markaase waxay u qoosan lahaayeen inuu yahay haliyey. cod waa leenahay, cod la-aan ma ahin. dadka maanta xildhibaanada ah markii laga reebo laba saddex afar oday gaagaab iyo dhaban cad iyo dhowr xabo oo saasa markii laga reebo inta kale soo halkan kama soo bixin ya subaxi haddii jaamacaduhu ay niman walba tiimkooda u yartaan waxaan huwaa cabdiraxmaan laba boqol iyo santi cod buu helaya.
sababkaasi marka waa sidii aan u fakarna weeye. ugu dambeyntii murashax madaxweyne cabdiraxmaan macalin axmed ablaal oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto xilkan uu ballan qaadayo in si cadaalad ah uu ugu adeegi doono ummadda uu mas-uuliyadda u qaaday. waxaa la yidhahdaa mashar hebel, dowlad hebel aa wada oo hebel hebel baa wada hebel waxbaa la sheegsheega. aniga waxaa aad ii farax gelinaysaa aniga bulshada soomaaliyeed inay taageera ii tahay oo bacda waxbarasho igu horeyso iyagu inay wadaan baa aniga aad ii farax gelinaysa. guul aan ku waayay taageerada dadka ah soomaaliyeed waxaan aaminsanahay soomaali waxay tiradaa nin laleeyahay wax maleeyah, nin laleeyahay wax maleeyah. qof dowlad kale ay dhisayso danteeda ay ka dhex aragtay taasaa mushkil ugu filan waddanka soomaaliyeedba, taasaaba khatar ku ah. laakiin aniga taageerada ugu badan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waxay ka imaanaysaa bulshada soomaaliyeed. wixii aan keenana iyaga unbaa igu manaysanaya, cid kale ma igu manaysa. dadbidnilaal kariim, aad ba umahadsantihiin dadaalkaas, taageeradaasna insha allahu tacaala baahiyaha waddanku waa fara badan. isaguu sheegay xoogayaha ururka jaamacadaha soomaaliyeed aad u fara badan yihiin oo wax lasoo koobi karo maahan, oo qof kasta oo maanta qoryahana haddii loo dhiibo warqad cad layidhaha qor baahiyaha kuu muuqda, dhowr bog buu qoraya. insha allah waxaan isku day doonaa xoogaalnimada aan leenahay, ku dhex jirka aan ku soo dhex jiray bulshada soomaaliyeed, xanuunada faraha badan aan bulshada aan la soo wadaagnay, ilaahay idinkii waxaan rajaynaa biidni illahi alkariim inaan wax badan ka duwanaan doono hogaamiyaal fara badan oo waddanka soo maray. xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho. shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.